wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa dadaal ay wado muddooyinka u dambeeyay iyadoo kaashanaysa wadamada ay ilaaqaadka dhow ay wada leeyihiin wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa safar hawl shaqo ah ku jooga dalka Birmingham ee magaalada Brussels ayaa kaga qayb galay shir caalami ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Cannes oo ku saabsan arrimaha iskaashiga caalamiga ah gaar ahaan dhinaca amniga dalalka qaarada Afrika amniga badaha iyo dekedaha iyo sidii la isee kaashan lahaa xoojinta laamaha socdaalka ee dalalka qaarada Afrika shirkani oo ay ka soo qayb galeen wasiirro raisul wasaarayaal iyo madaxweynayaal hore ayaa waxa ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Suudaan wasiirka madaxtooyada Gabon wasiirka difaaca dalka Mexico safaaradaha dalalka Ruushka Mareykanka Birmingham iyo madaxweynihii hore dalka Mali wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa halkaasii ka soo jeediyay qodobad dhinacyo badan taabanaysa isagoo si qoto dheer uga warbixiyay taariikhda Soomaaliland iyo sidii ay Soomaaliland door muhiim ah uga qaadatay amniga qaarada Afrika gaar ahaan dhinaca badaha amba militaryanka iyo xuduudaha dalalka ay la jaarkatahay sida looga baahan yahay inay dunida iskaashi dowlad sameeyso Soomaaliland ayaa wiiri wasiir Liibaan Soomaaliland waxa ay muddo 72 sano ku nooleed amni kala dambeyn iyo horumar ay kula nooleed wadamada jaarkeeda ah iyadoo ay waliba ku gadaaman yihiin duruufo amni darro oo ka jira gobolada geeska Afrika wasiir ku xigeenku waxa uu si qoto dheer uga hadlay geedi socodka horumarka Soomaaliland iyo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland waxaanu xusuusiyay beesha caalamka iyo qaramada midoobay sida ay Soomaaliland xaq ugu leedahay iyo in arrimaheeda la eego maadaama ay Soomaaliland buuxisay shuruudaha dowladnimo iyo dhinaca qaanun ee caalamka ah ayaa wuri wasiir Liibaan kadib markii uu shirkaasi soo dhamaaday wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu kulan gaar ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Afghaniya iyo maayirka Khusumi ee caasimadda Afghaniya waxaanu si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo unkami lahaa xiriir ay wada yeeshaan dowladaha Soomaaliland iyo Afghaniya iyadoo dowladda Afghaniya halkaas ay martiqaad iyo casuumad rasmi ah u fidisay in wafdi ka socda Soomaaliland ay safar ugu kicitaan waddanka Afghaniya bisha August ee soo socota sidoo kale waxa uu kulan gaar ah la yeeshay wasiir ku xigeenku safiirka dalka Taiwan u fadhiya Birmingham isagoo wasiirku xog warran ballaaran ka siiyay iyagoo isla afgartay in labada dal ay iska kaashadaan dhinaca beeraha ka faa'iideysiga tamarta qoraxda waxbarashada iyo dhinaca socdaalka ee dalku galka ah wasiirku xigeenku waxa uu sidoo kale kulan ballaaran la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka midowga Yurub isagoo wasiirku xigeenku ugu waramay xaaladda dalka ee hadda waxaana ay xubnahaasi ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada Soomaaliland ee dhinaca qoonsiga iyo inay gaarsiin doonaan furintaasi ee Soomaaliland baarlamaanka Yurub qoraalkani oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa saasi u dhignaa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Televishanka Caalamiga Star Hargeysa.